iyadoo maalmihii u dambeeyeyba ay deegaamada u dhexeeya gobollada sanaag iyo saraar ay ka jireen deegaamaysi cusub dhulkii xoolo daaqeenka ahaa laga sameeyey tuulooyin cusub ayaa barasaabada gobollada saraar iyo sanaag oo kala hogaaminaya saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sidee labada gobol waxay maanta go-aamo ka soo saareen deegaamayntaasi cusub ee laga sameeyey deegaankaasi u dhexeeya labada gobol waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayarka degmada dhanaano maxamed axmed fure iyo maayarka degmada garadag feerax aadan kuwaasoo faahfaahiyey go-aamada ay mas-uuliyiintani halkaasi ka soo saareen meelahan la dhisdhisayey ee aaggan muxuu ahaa hadda la joogo u dhow kadib markii laysku qabqabtay waxaa go-aan laga gaadhay in ay horta halkooda ku ekaadaanoo aan waxba lagu sii darin meelaha hadda la dhisay uun ay sidooda usii wataan laakiin aan meelo cusub lagu sii darin markii laysugu yimi laisla eegay waxaa laga gaadhay magaraysa arrimaha xalka oo ku saabsan si nabadgelyada ummadda wax looga qabto oo dadku nabadgelyada wax looga qabto waxaa laga gaadhay qaraar ah inaan waxyaalaha haddeer qodan mooyaanaan wax dambe lagu darin meelaha haddeer jiri mooyaanaan wax dambe aan iyo deegaan cusub oo laga sameeyay aana jirin sidoo kale barasaabka gobolka saraar ibraahim xasan cali barasaabka gobolka sanaag axmed cabdi falaax iyo saraakiisha ciidamada qalabka sidee labada gobol ee sanaag iyo saraar ayaa halkaasi kasii faahfaahiyey tallaabooyin ay sheegeen in laga qaadi doono ciddii dambe ee lagu yimaado iyadoo halkaasi ka samaynaysa deegaamin cusub iyo wadahadal iyo faalal dabadeed waxaanu ka go'aaminay arrimaha soo socda kow waxaa la ogolaaday saddex meelood oo ka mid ah inay sii jiraan oo meelitaay goobtanan imika taagan nahay laba meeloodna ay galbeedka inaga sii xigaan waxaa la baabiiyey halka kan iyo tuurka goobta u dhexaysay totali waxaa la ogaameeyey in laga qaado meesha saddexdaa meelood waxba laguma dari karo mas-uuliyadda fulinta amarkaasna waxaa leh kow ciidanka boliiska labada qaybood oo si wada jira u shaqaynaya ayaa arrintaas fulinaya militariguna xoojin buu noo yahayo dee waxaan maleeshiyadan soo urursatay ciidanka qaranku uu ka adag yahay inkastay yihiin militari boliiska ka adag militariga baa u diyaaro soo gelaya ninowna ha isku dayn oo naftaadana ha ku waayin kiisna ha ku gelin wax sharci darro oo dawladdu joojisay inaad ku tallaabsatid qaybta kalenasina haddii doona waxaan isla qaadanay ciddii ka hor timaada in ciqaab mutaysan doonto dadweynaha wax labada dhinacba waxaan ku codsanayna dhinacay doonaanba ha noqdeen ama dhinacay doonba ha noqdeen ee bulshada meelahan kala qodanaysa waxaanu ka codsanayna waanu farayna xagga nabadgelyada ka farayna in nabadgelyada la ilaaliyo oo sidaa dawladdu usoo jeedisay ay qaataan oo qof waliba halkii intii kuwa hadda la qoday ee dhisan unay ku ekaadaan kan madaxdii ugu horreysay baa sheegtay xalkii laga gaadhay waana iska guud ahaan xalku meel gaadha weeye oo waxaanu isla garannay xagga xuduudaha labada gobolna in dowladda dhexeedee go-aanay ka gaadho aanu barasaabada iyadu gudbinno inta ka horreysana annaga ka wada xidhiidhayna meelaha xadka ah ee muranku ka jiro labada gudoomiyaha ka wada hadday barasaabo kale imaadaan ayaga ka wada xidhiidhi doona haddaanu anagu joogno annaga insha allah ka wada xidhiidhi doona wixii securitina ee taliyaasha booliska ayaa ku shaqale oo ka wada xidhiidhi doona haddii alla ka dhigo marka waxaa la soo sheego in xidhiidh aan wada sameyno kulligayo tiim qura isku noqono oo xagga nabadgelya wada ilaalino annagayna saaran tahay waxaan leeyahay waxaa lagu sii daray wixii deegaan kale sameeya oo eriyada labada gobol u dhexaya wixii deegaan kale sameeya ama halkan qaab kale wax ugu kordhiya waxa weeye waa gudoodii nabadgelyadan labadeedaba ka wakilna laba gobol gudoodii nabadgelyaha iska kaashaday saddex sannadood oo xadhiga weeye qofka lagu qabta laamigaas soo maray ee ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu nimciyey dadka ee dhibtii ka taagnayd la ogaa ayaa maad aragtay la wada magaaleeli aan meel walba magaalo ka dhigno iyadoo deegaankii iyo dadkii iyo mujtamacii midna aan loo danayn waxaanu leenahay dadku marka hore in la wada ogaadaaba fiican waa dad isku mida soma meel dhexli lagagama soo duulin budlaanna uma iman soomaaliweynna uma iman balaay kalena uma iman waa dad somalilana oo isku ehela la odhan maayo qabiil ama reerna ma noqdo xuduud ee xuduuddu waa mid cad oo dawladdu ay keento weeye aan dawladeed foojow laguu sheeg haddii la daayana waxa weeye waa xukuumaddu haddii ay dayso waxaan leenahay ku celcelinaynaa ku adkaynaynaa ha laga waantoobo in la isindhabuuxin waayohaddii ay ka dhigo guddida amniga ee qarankana waa ku wargelinaynaa waxaanu faraynaa guddiyada nabadgelyada labada gobol inay ku wareegaan inay eegaan inay warbixinta dadweynuhu ay soo siiyaan jaamac booda cadde
warbaahinta qaranka Soomaaliland aynaba.